أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر لواد ورك في النمي أعلن سيدة ميديا وفي النمي أحد أخذبه حساسي أي نوصو سادة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وراركي يقدم بيه الدقال ككجر مقالة قراء الوائس وارفريان عيدا مدى الدولة يكوه قل مدق وقربها يدنك أهلوسنا والجماعة تليا بوليس كقبل كبناتر اكس الشباب فرحان قرولي اياه كبيري دقال كسعود قرعيل اسلام مركاسين الساك ايو قاري اسيقو وطعيدة ما ادو فربادن فرحان قرولي سيدا اللاشيقي وحالو ييري انو قيب كنقود دقال كقرعيل سيدا اي حقيجيان سراكيل كترسن عيدة مدى الدولة الفيدرال كسوماليا حدب فرحان قرولي قرعيل وحاو قدن بيسي مالنتي دعاي دقال كي لابكون يسيدي دي اونا كردنتي هرجوغيهي سي هوري اي تمجلع اسونا او كردا وعمي Si kastaba ha ahaatee Gurceel aad ayuu u garanayaa hadda koor ayuu ku dhaawacmay ragno waa ragii hore Gurceel wax ma ka qaadi doona X al Shabaab Farxaan Qaroole isla markaasina ah nin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho lagu xasuusta inuu aad u xasuuqay xilligii uu al Shabaab ka tirsanaa kadibna markii uu ahaa taliya harmacada ayuu aad u xasuuqay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee muddo kororsiga madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkaasi dagaalka ayuu hoggaaminayay Si kastaba ha ahaatee hadii uu ahlusuna wal jamaaca fooda isa saaraan nasiibkiisa ayuu ka qaadayaa Farxaan Qaroole dagaalka ayuu ku biiray iminka dhinaca kale taliye culus ayaa ku geeriyooday waxa uu yiri geeridiisa ka hor ama geeri ama gurigeyga faahfaahina dheerada ayaa waxaa weli laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo markale saaka dib ugu qarxay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka dagaalka u dhexeeya ciidamada galmudug oo kaashan ayaa kuwa dawladda iyo ahlu sunna wal jamaaca oo dhinaca ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkii saakay dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii garoonka diyaaradaha dhuusamareeb ee ciidanka nabadsugidda Cabdiqani Maxamed Diiriye marxuumka ayaa qayb ka ahaa saraakiisha hoggaaminaysay dagaalka ay ciidamada dawladda iyo kuwa galmudu ku qaadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cabdiqani ayaa daqiiqada ka hor geeridiisa Facebook ku soo qoray ama geeri ama gurigeyga wuxuuna ugu dambeyn ku dhintay dagaalkii qaraara ee ka dhacay halkaasi dagaalka ka socday Gurceel ee lagu qaaday ahlu sunna ayaa noqday mid lagu hoobtay waxaana ilaa ay hadda ku dhintay dad kor u dhaafaya 20 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo galmudug iyo dawladda ka tirsan xaaladda Gurceel gabi ahaanba way kacsan tahay waxaase weli is hor fadhiya ciidamada labada dhinac kuwaas oo wada is uruursi iyo sidoo kale dhaqaaqyo militari iska soo horjeeda si kastaba ha ahaatee dagaalka aad ayaa loogu hoobtay sidoo kale ila wareedyo la helay ayaa sheegaya in dhaawac culus oo soo gaaray taliyihii guuntada 15-aad ee qaybta 21-aad ee ciidamada xoogga dalka General Mas'uud Maxamed Warsame inkastoo weli dawladda iyo galmudug midna aysan warkaasi xaqiijin ama aysan ka hadlin taliye Mas'uud oo hore ugu tirsanaa jiray ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca kadibna markii Ahlu Sunna ay la heshiisay galmudug ku soo wareegay dhanka dawladda federaalka Soomaaliya hase ahaatee dagaalka ayuu ka mid ahaa waxaana soo gaaray dhaawac xoogan sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan sidoo kale Sheikh Shaakir ayaa la sheegay in 2 saac la siiyay uu dalbaday si uu ciidankiisa uga saaro Gurceel oo qaarkood dhaawacyo qaba hase ahaatee taasi lama xaqiijin karo dad ku sugan Gurceel ayaa sheegaya in ay maqlayaan hub culculus oo dhinaca waqooyi magaalada ka dhacaysa waxaana jira khasaare kala duwan si kastaba ha ahaatee shacabkii gabi ahaanba way ka baxeen ciidamada ayaa is hor fadhiya saacad walba wax ayaa dhici kara mana la saadaalin kara khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gabi ahaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada Muqdisho u daabulaya halkaasi si ay saaxiibkiis qoorqoor uu garab u siiyaan isla markaasina magaalada Gurceel ay la wareegaan ummadda Soomaaliyeed ayaa farmaajo iyo qoorqoor u arka rag dhiigya cabaa isla markaasina shacabkii iyo wadaadadii xasuuq xoogan ku haya fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilibaan faqi wasiirkii hore amniga galmudug oo dhulka la jaray general odowa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yiri odowa uma qalmo mas'uuliyad maalin hore waa sheegay canug yar mas'uuliyadda iyo darajada uusan qaadi karin dusha loo saaray dhibkaas ayay leedahay qofka wuxuusan ku habboonayn in loo dhiibo waxaas oo kale ayaa ka dhashay ayuu yiri dagaal xoogan ayuu ku qaaday marasta reer galmudug
حلي وانفقي وحويري او دواء استقو قعان كهيلة يا فيلا صوماليه قارهان مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو انتاد شعب اهلو اديكسلو حسوق بركعين هوبيال لغو حسوق الشعب نطن كاسي واكين سياد بره عيدن كقرن كو حسوقين شعب كرير صومالي لان اسلام مركاسينا بربوري عيدن كي سياد بره قبي اهام بأي تليه هقامينا ييوو بربوري كان او حد او دواء وطاو بربوري يا منا لغا ادكان كرو شعب كديغان كودا جوغا ايو يري حلي وانفقي oo shir jiraayd qabtay oo dawa gal daro ayuu ku joogaa deegaanka ayuu yiri xilliwaan faqi oo si weyn u weeraray madaxweynaha galmudug axmed abdi kaari qorqor isagoona ku tilmaamay in uu gacanta dhig la galay isla markaasina uu door biday in uu dagaal ku qaado magaalada guraceel si kastaba ha ahaatee dadkii ugu badnaa abid ayaa ku dhintay shalay hase ahaatee saakay weerar xoogan ayaa halkaasi ka dhacay wararka qaar waxa ay sheegayaan in meel yar ururka ahlu sunna wal jamaaca ay ka haystaan ama dhanka waqooyi ay ka haystaan magaalada hase ahaatee ciidamo badan ayaa soo gaaray ciidamo gurmad ah ayaa magaalada muqdisho looga daabulay ciidamadaas oo xoojinaya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee shalay xasuuq baan loo geystay saraakiishii ugu sarsaraysay ayaa looga dilay ciidamada galmudug iyo kuwa federaalka soomaaliya halka ahlu sunna qaar laga dilay sidoo kale waxaa shalay la dilay taliyaha danab isla markaasna ciidamada danab ilaa iminka dagaalka kama soo qayb gelin maadaama ciidamada danab ay amar toosa ka qaataan ciidamada maraykanka maadaama ayaga ay tababareen xaaladda ayaa saakay aad u kacsaneed dagaal xooggan ayaa dhacay hadda waa ay degan tahay jawiga waa u degan yahay lamana oga ciidamada gurmadka ah ee galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya ugu imaaday magaalada muqdisho goorta ay iminka magaalada si toos u wada qabsan karaan dhiiggii ugu badnaa abid ayaa halkaasi ku daatay maadaama dagaal xooggan uu dhacay si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey guraceel dhinaca kale maamulka guraceel oo war xasaasiya ka soo saaray dagaalka magaaladaasi maamulka magaalada guraceel ee dowlad goboleedka galmudug ayaa si adag kaga hadlay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi ee u dhexeeya ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda iyo ahlu sunna wal jamaaca maamulka ayaa ugu baaqay dadka shacabka ahi ee weli ku sugan gudaha guraceel in aysan ka soo bixin guryahooda inta uu socdo howlgalka ka dhanka ah ahlu sunna wal jamaaca waxaan rabaa inaan baaq u diro reer guraceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda magaalada waxaa ka socda howlgal amarjansi ah howlgalkaasi oo ciidamada dowladda ay ku raad joogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka ay nabaddu dhibtay waxaan u sheegayaa markaa dadka reer guraceel inay guryahooda ku nagaadaan aysan soo bixin inta uu socdo howlgalka si loo kala saaro nabaddiidka iyo dadka shacabka ahi ee jooga magaalada dhexdeeda ayuu yidhi mas-uul u hadlayay maamulka magaalada guraceel sidoo kale wuxuu shaaciyey in ciidamada dowladda iyo kuwa galmudugga ay si buuxda ula wareegeen magaalada ayna gacanta ku dhigeen maxaabiis sida uu hadalka u dhigay ciidamada dowladda waxay gacanta ku dhigeen dhammaan degmada guraceel waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ah dadkii ka dagaalamayay qaybo ka mid ahay degmada guraceel ayuu mar kale ku yidhi khudbaddiisa ugu dambeyntii wuxuu baaq kale u diray dhallinyarada ka barbar dagaalamaya ahlu sunna waljamaaca isagoo ugu yeeray inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan waxaana haatan dagaalka oo ah mid goosgoos ahi uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee magaalada guraceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisadda ka taagan gobolka galgaduud ee u dhexeeya ahlu sunna wal jamaaca iyo dowlad goboleedka galmudug seegashada maamulka ayaa ilaa iminka la xaqiijin in magaalada gebi ahaanba ay qabsadeen hase ahaatee dadkii ku sugnaa magaalada oo wararka qaar soo tibinayay duleedka magaalada ayay ka aadeen ilaa 4 kilomitir ayay uga baxeen hase ahaatee xabadaha waa ay maqlayaan si kastaba ha ahaatee qoorqoor dhiig ayuu faraha la galay saraakiishii ugu badnaa abid ayaa ka dhintay federaalka soomaaliya iyo ciidamada galmudug dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.